wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska maxamed sacad saajin, wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda roodo cilmi jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimayaasha waxaha wasaaradda maaliyadda, marti sharafta guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga saaxiibka dayib, marti sharafta mas-uuliyiinta ciddaan ilaaway dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa ilaahay baa mahadle, alxamdulillaah, alxamdulillaah, ilaahay baa mar kasta mahadle. Ilaahay baan u mahad celinayaa, runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka xigta. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii markii horena ii magacaabay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo aan sidaa wasiirku sheegay muddada joogay, maantana ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Runtii welibana horena iigu magacaabay oo iigu daray xisbigana guddiga fulinta ee xisbigana runtii iigu magacaabay. Waan u mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska iyo maxaan ku dhahdaa iyo jaaniska uu isii baan ugu mahad celinayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, khibrad ka helo, maaragte dalkayga u adeego, fursadda dhalinyaranimo ee jaanisnimo uu isiiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dee Soomaalida waxa ku maamahdaa haddii lagu sheegana waa laysheelaa, haddii lagu sheelana waa laysheegaa. Runtii dee intaan wasaaradda maaliyadda joogay sacad baa sheegay, oo maaragtay Dr. Sacad baa sheegay oo runtii qofka ugu weyn ayaan la shaqaynaya. Runtii mahadnaqa iyo ammaanta intaa uu isiiba laba laabkeed iyo saddex laabkeed baan la qabaa tiimka wasaaradda maaliyadda ee Dr. Sacad hogaaminayo, ee agaasimaha guud maaragtay la joogo, ee agaasimayaasha waxay joogaan muddadii aan maaragtay joogay ee la shaqeynayay. Runtii inay ahaayeen dad sharaf leh, karaamo leh, oo dad lala shaqeeyay, dadka ugu wanaagsan. Runtii in badan baan shaqaalaha dowladda kusoo jirayo khibrad baan u leeyahay. Runtii waxay ahaayeen dad lala shaqeeyay, dadkii ugu wanaagsanaa. Weliba Dr. Sacad kaliya noomu ahayn wasiirkii maaragtay wasaaradda, wuxuu ahaa ustaadkaygii, wuxuu ahaa professorkaygii, wuxuu ahaa macalinkaygii. Runtii mar walba maaragtay hogaamintiisa iyo maxaan ku dhahdaaey iyo howlgelintiisa runtii aan ku la shaqeyntiisa ku faraxsanayn. Wasaaraddu runtii waa wasaarad dhisan oo wasiirku dhisay. Anigu wuxumaan ka qayb noqday in wasaaradda dhisay inaan la shaqeeyo runtii, oo wasaarad strategic plan leh, qorsho sanadeed leh, wax kasta qorsho kale. Anigu ilaahay baa mahadla, wuxumaan kusoo beegmay wasaaradda dhisan runtii inaan gacantayda iyo wixii waqtigayga hayay inaan maaragtay ku taro. Waanan u mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd, ee qadarinta lahayd, ee qiimaha lahayd, ee runtii ay ila shaqeeyeen tiimka wasaaradda maaliyadda ee Dr. Sacad ugu horeeyo. Runtii waanan maaragtay xusuusnaan doonaa. Waxa kaloo iyadana aan ku faraxsanahay runtii inaan wasaarad kaloo isla sektorkii dhaqaalaha una, oo runtii markii horena wasaaradda maaliyadda dee saa la sheegay halka ugu weyn la shaqeysaa maaragtay maxaan ku dhahdaa stakeholderka ugu weyn leedahay waa ganacsatada, ama ha ahaato cashuur ururin, ama ha ahaato adeegsiin, ama ha ahaato iminkale. Runtii ganacsigu waxay ka mid tahay halka ugu weynee maaragtay aan ka shaqeyn doono korinta iyo maxaan ku dhahdaa mandate-ka uu siiyey dastuurka iyo xeerkuba, xeerarka dalkuba. Runtii waan ku faraxsanahay, runtii waan ka rajeynayaa intaan halkan qabtay in leegnay aan ku dari doono halkaana. Ugu dambeyn, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wasiir. Waxaan maaragtay kaloo idhaahdaa dee ma banaana, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee runtii sidaa wasiirku sheegay ballaadhnaa ee shanta lixda gobol ee Soomaaliland ma joogay, ee mas-uuliyiinta wada ahaa, ee runtii shaqaalaha howlkara oo sharaf leh, oo qof walba wixii loo diro runtii kasoo baxayay oo wada muxtarimiin ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maaragtay wasaaradda maaliyadda dee waa saa la sheegay waa lafdhabar, waa wadnihii dalka. Waxaan ilaahay ugu mahad celinayaa intii aan joognay wasiirka iyo la shaqeynayay inaan ilaahay nagu xilin, inkastoo ayna soo mareen xilliyo adag oo uu ku yahay COVID-19. 4 bilood baan joogay markii COVID runtii dhacay, qaadka la joojiyey, raashinka laga dhimay culayska, runtii tallaabooyin badan oo maaragtay dhaawacyo xagga dakhliga miisaan kulahaa. Haddana ilaahay baa mahadle, ilaahay naga survive gareeyay, naga saaray, iyo maaragtay runtii leadershipkii iyo hogaamintii Dr. Sacad ayaa runtii arrintaasi ku maaragtay ku timi. Waxaa kaloo iyaduna xusuus leh in sanadkii dhoweyd 2020-ka dhaqaalihii doorashada ku baxay runtii ay ka mid ahaa mid ay wasaaradda maaliyadda runtii ay ka mid ahayd mid ay maaragtay donorka ugu weyn ee maaragtay dowladda Soomaaliland ay ahayd, donorka ugu weyn ee doorashada maalgeliyey. Wasaaradda maaliyadduna ay ahayd halkii fanka runtii laga keenay. Taana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan
intii aan intan xafiiska wada joogay wada shaqeynay hadday tahay intii maaragtay ii sheeg dadkii macmiilka u ahaa wasaaradda hadday tahay ganacsatadii hadday tahay warshadleydii hadday tahay cid kastoo runtii u maaragtay ii sheeg maaragtay wasaaradda ku xidhan ama hawl kulahayd intii intaan la shaqeeyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waanan maaragtay xasuunaan doonaa insha allah dr sacad umaan ilaawi doono runtii wasiiradu ku-xigeenadu dee isagoo iska taqaanaano dastuurku wuxuu siiyey awoodo go-an xeerarkuna waxay siiyeen awoodo go-an laakiin waxaa mahad leh runtii in sacad aanu isagu ku shaqaynin taa ah ku-xigeenku runtii wixii loo eegmaday iyo markuu qofkaa meesha haystaa taga inuu qabto laakiin laba kwaalati oo runtii dad kale ay aada u yar yihiin buu sacad leeyahy oon ku wada shaqaynay ka ugu horeeya waxa weeyaan waa delegation power delegation runtii oo mas-uuliyaddu hayay ee dastuurka iyo xeerarku siiyeen runtii uu ii yigmaday qayb ka mid a inaan anigu fuliyo isagoo jooga go-aamadeeda iyo howlaheeda runtii aan qaato iyo runtii consultation la tashi oo wax kastoo soo kordha runtii laga wada tashado si team weega maaragtay ii sheeg labadaa kwaalati runtii waan ku xasuunaan doonaa waanan kula talinaya wasiirada kale iyo dadka kale meelaha haystaa runtii ku-xigeenadana inay maaragtay arrintan ku dhiirigeliyaan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ugu dambeyn waxaan si kaliya laabo u soo dhoweynaya walaashay rooda jaamac cilmi runtii saa la sheegay wasiirku sheegay arun qof soo shaqeeyey mutacalina waa ayaa araga aan filayay inaanay ku hafan doonin wasaaradda si wanaagsan ay ula jaanqaadi doonto shaqayn doonto si niyadaan ula soo dhoweynayaa nasiib baad leedahay roodahay mar haddaad wasaaraddii maaliyaddu sacad iyo gurxan iyo tiimkaas joogaan runtii aad ku soo biirto qaloon miisid maxaan ku idhahdaa inta qof la ilaaliyo ee la tixgeliyo ee la xurmeeyo ee la qadariya runtii lagu qadarin doonaa shaqadana runtii si team weega oo maxaan ku idhahdaa wada jira oo runtii maaragtay ayaa looga wada shaqeeyaa runtii wasaarad ballaadhan oo miisaan leh oo dad mutacalimiina oo maxaan ku idhahdaa wanaagsani joogaan baad ku soo biiraysaa adigana ilahay waxaan kaaga rajeynaya intaad joogto in ilahay xilka kugu asturo ilahay xilka maaragtay ku fududeeyo tiimkana waxaan ku codsanaya inay sida aniga ila shaqeeyeen si lamida iyo si ka weynba runtii ay ula shaqeeyaan ugu dambeyn waan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhiijiga runtii shaqada ugu badan runtii inu dhex taallay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiir karaamada iyo qiimaha aad adigu afkii wasaaradda ku hadlaya runtii siisay mid lamida iyo saddex laabkeed baan runtii idin hayaa waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii wasaaradda aan u wareegi doono wasaaradda ganacsiga dalxiiska maxamuud sacad oo marna abtigaya marna saaxiibkaya runtii golaha intaan ku wada jirnay ka mid a wasaaraddii wasiiradii aan wada shaqaynay isagana aad iyo aad baan isagiyo tiimkiisa runtii aan jecelahay iyagana inaan u mahad celiyo inaan ku biiro oon la shaqeeyo oo wixii hawleeyo shaqo u yaalla aan kala hawlgalo aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu